dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta laga bilaabo xabsiga godka Jilco oo ahayd goob lagu xiro dadka lagu eedeeyo Al-Shabaabnimo, laga bedelay magacii horey loo aqoon jiray isla markaana loo bixiyey magaca ah xarunta Akadeemiyada Jilco oo ay tababaro la xiriira xuquuqda insaanka ay ku baran doonaan ciidamada nabadsugidda qaranka. Shir jiraayid oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in magacii hore ee loo aqoon jiray godka Jilco laga bedelay loona bixiyey Akadeemiyada Jilco maxaabiistii ku jirtay gebi ahaana laga saaray. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aanan halka qof lagu xiri doonin. Reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabadsugidda, sidaa ula socotaan ciidamada nabadsugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada, inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiray godka Jilco waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshaan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabadsugidda, tababar ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka, in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay, waa Jilco ama xarunta Jilco. Marka godkii aan ka dhaafnay, marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Qeere, ina dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal lagu gaari karo ama shacabka ka yimaado, in halkan fikir xun laga haystay in godka Jilco dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo. Marka meesha waa ka saarnay, waxaa ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaada jiri karto, waa saldhigida booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Abuukaat Xuseen Xaaji ayaa sheegay in caalamka ay ku eedeen jireen in meeshan oo kale dadka lagu haayo sidaasi darteed ay u xireen xabsiga godka Jilco. Sareynta sharciga ay ka mid tahay dadaalada dowladda ku jirta ay ka mid tahay, insha allahu caalamkan wuxuu nagu eedeyn jiray meelahan oo kale in dad aan ku hayno meeshii maanka idinka wariyaal ah joogtaan arka, meeshii waxaaway waa la bedelay, magaca kale la siiyey, akademiyaa laga dhigay dalka. Meelaha kale oo sidaan oo kale hadday jiraanba waan fiirinayna, waan raadinayna sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga. Xabsiga godka Jilco ayaa ahayd goob ay inta badan maxaabiista kala kulmi jireen ciqaab adag. Fuad Maxamuud Maxamed, KGS TV, magaalada Muqdisho.